ceelbiyood riig ah ayaa hay-adda Save the Children ee badbaadada dhallaanka ka hirgelisay degmada Daynile ee gobolka Banaadir kaasoo biyo nadiif ah siin doona in ka badan 160 qoys oo barakacyaal u badan. Cali Cabdi Wehliye oo Cali Bile loo yaqaan oo ah madaxa barnaamijyada hay-adda ayaa arrimahaasi ka hadlaya. ceelka waxa dhaqaalihiisa bixiyay hay-adda wasaaradda horumarinta iyo iskaashiga dhaqaalaha ee dalka Jarmalka iyadoo noo soo marisay hay-adda memberka Save the Children Germany. ceelkan waxa loogu hadda waxa ka faa'iideysta 1,167 qoys oo ay kun kamid yihiin barakacayaasha 167 dadka deegaanka yihiin. ceelkan waxa ku baxday hanti dhan asaga kaliya iyo agabka u dhow 136 oo dollar. qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay ceelkan ayaana la hadlay. nabad ibarwaaqa lagu cabaa antaan ka hor dhibka aan qabnay feelkii la galo ilaa 6 saac waana uga jiraan haddana ma sha Allah waay seef waa u mahadnaqaynaa biyahan si wanaagsan annagoo dhiban oo rafaadsan oo ooman aan la siiyay waana uga mahadnaqaynaa haddana wax naga halaysan ma laha. hay'adda seef annagoo dhibaataysan oo biyaha qaada karin oo curiyaan ugu jiro oo ugu jirto oo umul ugu jirto oo dhibaataysan biyaha oo guryaha lagu baaba'san yahay hay'adda seef Ilaahay noo soo sarakiciyay. Maxamed Abuukar Cali Jacfar waa gudoomiyaha degmada Daynile asagoo furitaankii ceelkan ka hadlayay ayaa waxa uu yiri waa soo dhaweynaa annaga ceelkan waxa loo qabtay wax badan muddo hadda adiga 3 bilood camal oo meesha ka qodan ilaa 5 bilood camal oo meesha ka qodan yahay dad badan ka faa'iideysta wasaaradii noo keentana oo mahad celinayna. wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Cismaan Libaax Ibraahim oo xariga ka jaray mashruuca ceelbiyoodkan lagu dhisay ayaa sheegay in hay-adaha qaar ay si sax ah u adeegsan dhaqaalaha loogu talagalay danyarta Soomaaliyeed isagoona ka mahadnaqay ceelkan. wadadan ay Save the Children hadda ay ku socoto waxa way wada aad u wanaagsan oo lagu xaqiijinayo in lacagtii dolarska noogu timid oo ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay si dhab ah meeshii la ray loo geliyay. maamulka ceelkan ayaa lagu wareejiyay shirkad maxalli ah oo gacanta ku hayn doonto sida uu markale sheegay wasiir ku-xigeenka. wasaaradda si ay u ogaato ay u kontrolsho markasta sidii loogu talagalay biyaha ma loo qaybiyaa dadka ma u gaaraan wax yaroo service ah yar lacag yar in dadka laga qaado oo aan la fahmaynin qab soo qaad afartii jiirgaan oo 20 qaadka in hal kun shilin laga iibiyo dadka qofkana ma fahmi kara ceelkan wax way wixii oo maaragtay uu ku socon lahaa. mas-uuliyiinta hay-adda badbaadada dhallaanka ayaa sheegay in ceel kale ay ka qodi doonaan isla degmada Daynile si lamida degmooyinka kale dalka oo ay hay-addu ka howlgasho. Cali Cabdiraxmaan Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.